kulanti wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba magacaygu waa Umar Serbiya waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel oo idinka soo akhriyay studiyaha oo telefishinka ku leeyahay Hargeysa qodobada daawadayaal aan idin hayaana warkan aad ku arki doontaan waxa kamid ah wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay qorshayaasha dawladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto sanadkan bilaabmay 2016 madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu gaaray magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ee Puntland halkaas oo madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo lagu fulin doono Boosaaso guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxay gaareen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Soomaaliland waxaana guddidu halkaas kulan kula yeesheen maamulka gobolkaasi iyadoo dhawaan laga bilaabayo Togdheer diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyaduna waxay ka warantay guddi loo saaray xalinta hakad ku yimid fiisiyaasha dawladda Itoobiya ay ka bixisay magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyay hakad galay qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso leh ayaan warkan idinku haynaa waxaanad warkaasi oo dhamaystiran daawad doontaan qadar kooban kadib.